horta fariin baan u dirayaa reer Somaliland. Reer Somaliland waad salaamayaa. Waxa Facebook iyo social media ka socda oo dhan ayaan wax wanaagsan ahayn. Facebook aad buu u qasan yahay, way walaaqan tahay arrinta, xaaladu way walaaqan tahay, laakiin weligeed bay walaaqnayd oo markii wax yar dhacaan ay saas u walaaqmi jireen, dhib ma lahan. Dar casar idinkaa nooga xog ogaalsan oo idinla jooga dowladda xirtay, dad badan oo halkan ku jira ama social media ka nacnaclan anugu waa uga xog roonahay. Marka waxaan idin leeyahay xaaladda la dejiyo, odagaas wax ka ba'aya ma laha, insha allah soo nabad qabana waa lasoo diraa, saasaan rajaynayaa, wayna ahaanaysaa insha allah. Waxaan kaloo idiin sheegayaa oon rabaa inaan baaq u diro reer Somaliland, waxaa la yidhi Facebook-ga ayaa ma aragtay dowladda inta loo geeyo wax lasoo ma aragtay printgareya la yidhahda qofkan, ama dadku hadduu qofku magac leeyahay ama uusan magac lahaynba, ama uu waddanka gudihiisa jooga ama uu dibadda jooga ama uu magac leeyahay, adigu qof kastoo Soomaaliya Facebook-ga wuxuu kusoo qoraa lagu qabsadaa. Waxaasaan maqlayay maanta, waxaasaan maanta maqlayay. Marka waxa waaye, waxaan rabaa inaan u sheego Soomaaliland horta hore inaan isdifaacana kama marnay. Facebook-ya badan oo farxiya kaba yar ku qoran tahay jira. Marka haddii nacnac lagu soo qoro, iyo cay ila qabiilo badan baa lagu caayaa, Soomaalida lagu caayaa, lagu aflagaadeeyaa, waana iska caadi oo fanaan kasta lagu sameeyaa, wax kaliga ii gaara ma aha. Marka anigu tayada haddaan ka hadlo walaalayaal oo dad aragtaan Facebook farxiya kaba yar ku qoran tahay oo nacnac ay ka socoto, ama qabiilo lagu caynayo, ama Soomaaliland wax looga sheegayo, anigu kan hadda aan ka hadlayaan leeyahay, horta taas ogaada. Facebook hadda aan ka hadlayo, Facebook aan lahaynna melihi, page aan ahaynna melihi, page-na ma melihiba. Marka waxaa waayaan lasbaxaray saaxiibayaalow, dowladdana iska baarto, iska saxdo, hadday lacag la aragto, ma aragtay dad iska caytamaya Facebook waxa waaye ma aha wax oo garantiida ama caddayn ah Facebook siisa ma noqdo. Haddaadan sida dab casar waddanka inta tagto aadan waxaad rabta sheegin, taas waa gaar mogt. Meesha hadda inta dhex istaagto aad waxaad rabta sheegto, ama aad Facebook iska soo duubto muuqaal, taas caddayn waa lagugu hayaa, waana lagu karbaashaa weliba. Waxa aniga haddaan ta argeysataga aan wax ka sheego reer Somaliland halay xirano, haddaan fiiriyo soo duuban idin caayo amaan idin aflagaadeen xira, taas waa gara u leedin. Laakiin waxyaabaha Facebook qof inta Facebook wax ku soo qoro aan la xiraayaa, iyo hadday dacaayo tahayna waxa waaye waa khalad ay ka raalli ahaada, hadday jirtana ka fiirsada khaladaadka waa iska dhacaa. Ma aragta waa laga yaabaa in dad badan lagu khaldamo. Marka waxa waaye waxyaabaha khaldan oo dhan inay dowladdu saxdaan jeclaan lahaa. Soomaaliland waa meesha keliya ee Soomaaliya joogto ee maanta vacation qof Soomaaliya u aadi karo, u ku raaxaysan karo. Walaalayaalo, iftiinkaas ma aragtay hanaga qashqashaadina. Iftiinkaas meesha iska soo baxay ee dadkaas walaalaheena oo ma aragtay nabadgelyada haysta oo kala dambeynta haysta oo dabcasar videoyasha aragteen uu soo duubayay, ani aadan ugu farxay, aadan uga helay shaqsiyan. Wallaahi beenaan idiin sheegaynin waaba ka masayra bas u baashaalayno. Markii dambe odagii waa celin weyna maahane, waa kari weyna odaga oo la afaadan lahayn ma aamusi kartid, oo waa aamusi kari weyna maahane, wallaahi wuu baashaalayay. Idinka kulligiina waa daawanayseen. Marka waxa waaye dadkayaan la dhaleeceyn, qabiiladayaan lacayn, xamar naftirkeeda wax ka taagan waa aragteen. Dad baa Facebook soo galaaya dhahaya qabiil Hebelaan matalaa, iyo dad baana laka laayay, dad baana laka xiray oo qabiilo caynaya oo dowladda caynaya oo dad inay isku diraan raba oo dagaal sokeeya inay abaabulaan raba, dad baa dana kala leh, dad baa bukaan socda oo guryo ku xiran oo qurbaha jooga oo qurun ah haddaan sheegaa, dad xuxun baa jooga. Dadka gudaha iyo waddanka joogana noocaas ma aha, say u badan yihiin waddanka dadka jooga waa dad iska nool oo baashaala oo nabadgelyo iyo u baahan nolol. Balaaya waxay ka dhacda dadkan qurbaha ka tagaya wada bukaan socodka oo xanuunsanaya. Marka inta sanaha jecel, inta caqligu saaxiibka ah, yaanan dad cidna yaanan qabiil lagu kicin, yaanan dadka la dhibaataynin, dadku waa walaalo. Soomaaliland waa aaminsanahay, aniga Soomaaliland waa aaminsanahay. Haddaan dhaha, habeenaan dhaha, haraan dhaha, macnaheedu ma aha farxiya Soomaaliland u socotaa waa u naagaynaysaa, wax naagays la yiraa ma jiraan. Dadkayaan la jaayfeyn, dadkayaan la cayn, horumarkooda ha lagu farxo hana lagu daydano. By the way, idinkuba ma ogolaateen maanta intuu qof idin yimaado inuu suu doono idinka yeelo, inkastoo dab casar uusan maskaxdiisu aysan fiicnayn, inkastuu xanuunsanayo, inkastuu waalayahood kulligiin isku raacdeen, haddana waxa waaye dadka meesha jooga xoolo ma aha, waa dad bini aadan oo wax fahmaya. Inuu xanuunsanayo ayaguba way fahmeen, wayna fahamsan yihiin. Wixii khalad dhacayna in la saxayaan jecelahay. Dadku waa walaalo, waa wada ehel. Soomaaliya waxba isku wada tahay waa ogtiin. Dadkayaanan loo gafin cayda iyo aflagaadada iyo edabdarada hala joojiyaan leeyah. Dabcasarna wuu soo samatabaxayaa, waana lasoo diraa asagoo weliba soo nastay. Wixii khaldamayna way saxayaan. Dadku waa dad Soomaaliyeed oo walaalaheena, xasaradda hala joojiyo. Nacnac badanaa lasoo qori doonaa waa ogahay. Kaba yar Soomaaliland u socotaa waa degaa, haddaan rabo waa degaa. Aniga laandheeraan ahay, meel kastoon tagana laandheeranka ahaanaano.
ما فهمتين مركو waxaa waay run la sheegay inta ma qashayn ama dadaa wax laga sheega run sheegu noocaas ma ahan day markay wax qaldamaan dadka waxaan aqaldan hal saxay la yiraa laakin lama caytamo haday hata wax qaldamaan waxba qaldaya waxba la qaldaya hal saxay la yiraada oo codsiya la diraa laakin ina aad oo mareykan jooga ama yurub joogta asoo nacnacleysad qabiil caaysad qabiil isku soo fayso waa khald waa khald Soomaali laanta aad ka sheekeynaysan half war Soomaaliya dadka jooga oo ka ganacsanaayo oo ku nool oo ku raaxaysanayo oo xaqiiqa marka walaalayaal Ilaahay ka baqa baashaal iska raaxaysta Soomaaliland waa aragteen sida lagu raaxaysanayo baashaalka ka jiro iska baashaalano ya iska baashaal xamarna balaayada aad u siraadinaysan iyo saacadan dawlad la rido iyo ee saacadan dagaal sokeeyo oo qabiilada Soomaaliya isku marta waxaad ka dhaxashay waa ogtihiin adii oo xinjiro faraha lagu la jiraayay ay ma aragtay ay tahay ay xal tahayna haddii xinjiraas ay xamar faraha kula jiraysaano hadaan la joojin waxyaaba la wado waa idin salaamayaa inta samaha jacayl kor Allah ka dhigo meel kasta oo joogtaan Soomaali inta samaha jacayl Allah hadlayaan oo inta xumaanta jacayl horaan idin kugu sheegay saaxiib ma nihin inta xumaanta jacayl saaxiib ma nihin waxna isuma keenna gelin always inta xumaanta jacayl aniga saaxiib ma nihin always waxaan saaxiibannahay inta samaha jacayl inta samaha jacayl kor Allah ka dhigo qabiilada Sheikh iyo Sharif leh oo dad wanaagsan leh oo dad fiican leh oo umad Ilaahay oo dhan ay ku jirto oo aan anagu naqaano oo aan ma aragta asxaab badan aan ku leeyahay Soomaaliland saaxib labadii habeen ugu dambeeyay dal casar telefoonkaasan ku jiray Soomaaliland dad joogan la hadlay dadki wax ka soo dhaweeyaan la hadlay oo waliba aan waliba ku sii adkaynayo odagu ma fayooba ee wargeliya dawladda ha loo sheego odagu xanuunsanaya ha loo sheego boqol mar la kaxeeyo la soo celiyay dal casar hadaad ogtiin hadii kale boqol mar baa inta la kaxeeyo saldhiga la geeyay la soo celiyo aamus la yiraahdo waa aamus weey marka walaalayaal dadkii aan laga gardarnaan dadkii aan laga gardarnaan dadkii aan laga gardarnaan waa id salaamayaa inta samaha jacayl kor Allah ka dhigo reer Soomaaliland waa id salaamayaa meel kasta oo joogtaan haddii inta bukaan socodka reer Soomaaliland naftirkeeda in badan oo bukaan socod ay ku jirtee intaas bukaan socodkan reer Soomaaliya waxa u bixinina idinka bukaan socod kale idinku jira reer Soomaaliland bukaan socod ku jira xanuunsanaya oo kasoo dhex qeylinaya Yurub qolal ku xiran oo dad iyo qabiil lacaynaya marka inta xanuunsanayaan la xisaabin inta samaha jacayl aqliga u saaxiibka ee Soomaali waxay isu tahay taqaana ha lagu xisaabtamo waa id salaamayaa love you guys inta samaha jacayl kor Allah ka dhigo free kaba yare war anigu weligaayan free ahaanaya saaxib khayra idin dhaaf waxay soo qorayaan arag waryaada husba la idin yiri inta xumaanta jacayl oo dhan inta samaha jacayl kor Allah ka dhigo love you guys waa id salaamayaa insha Allah khayr baan rajaynaynaa iyo in maaragta wax lagu farxo ay soo yeeraan see you guys shanna